guddida cusub ee loo soo magacaabay komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland oo gaaraya lix xubnood ayaa waxa ay iska soo xaadireen kalfadhi ay yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland, waxaanay xildhibaanadu cod u qaadeen xubnahaasi ka soo xaadiray. Markii uu soo dhammaaday ansixinta xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka ayaa waxaa la hadlay warbaahinta qaar ka mid ah xubnihii cusba ee loo ansixiyey inay ka mid noqdaan guddiga cusub ee komishanka doorashooyinka Soomaaliland ee hagi doona doorashooyinka soo socda ee inagu soo fool kale. Waa kuwan guddigaasi qaar ka mid ah oo aragtidooda ka dhiibanaya sida ay u arkaan ansixintaasi. Keygu wuu wanaagsan yahay, golaha baarlamaankana waxaan ugu hambalyay inay sida wanaagsan ay u guteen waajibaadkoodii dastuuriga ahaa. Annagana xil culus baana fuulay, waxaan Ilaahay ka baryayay inuu noo dhib yareeyo. Maanta intaasaan kusoo koobayaa waa wada salaamantii dhammaantii. Xildhibaanadii waajibkoodii dastuurigii bay guteen, wayna soo dhammaatay. Iminka wixii ka dambeeyana wixii dhiman baa loo geli doonaa. Runtiina waa hawl culus oo u baahan in si wanaagsan looga baaraandego. Marka runtii aad badmaadsantihiin hawshaasina si wanaagsan bay kusoo dhammaatay. Baarlamaankuna waajibkoodi bay guteen. Dee imika wixii ka dambeeyana hawlihii kale ee noo yaalay ayuun baa la geli doonaa haddii la helo. Anigu waan isku kalsoonahay qof, waxaana isku kalsoonay qarunkeeda ku kalsoon, horena ugu shaqaysay guddigii doorashooyinka ee horena ku jirtay. Iminkana golaha waan uga mahadnaqayaa, hawl ilhaayeen bay qabsadeen oo sharciya. Aniguna hawl aan awalba qaranka uhayay baan u qaban doonaa. Haba yaraatee wax dembi oo aan cid ka galay ama aan isleeyahay, horaa dembi u gasho anigoo isku ogahayna ma jirto. Qarankaygana horaan ugu dhaartay, kitaabkii hore laygu dhaarin waa laygu dhaarin doona, dhex ka duwan laygu dhaarin maayo. Marka alxamdulilah dareenkaygu fiicanyahay. Dareenkaygu waa fiican yahay, ilaahayna waan u mahadnaqayaa. Qarankuna dee waajibkiisii buu gutay. Waxaanay muwaadan xaq u lahaa inuu xilkaa qabto, xubin komishana baa dee la ansixiyey. Marka maanta dee xusbina ma yihi, waxaan noqday qof dhexa oo qaran. Dadkana waxaan leeyahay qof weyn oo la dhaarinayo ilaahay yaqaano, dee waxa weyaan wuxuu ku shaqaynayaa cadaalad iyo sidii qaranka dee nalaga filayay. Marka dee dareenkayga Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, xarunta golaha wakiilada Soomaaliland, Hargeysa. Adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo Dahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahab Shiil. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.